السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبرنامج كيني تحناها حسابته كبر أونلاين ملك يقوك استوتشوكتو وحي نسرع تكال كلستا قال هن لم تسك حيصدن حيصدي كوريسي وحي نقالاني evaluating لم تسك ولي وحن قد جنون evaluating of لم تسك لكن مانتا محاس وكر لي بهرت من سواش اوهر سيني سويدين نايتا وكنسليشن بوي مانتا عشاكين بدلنا ايو و cancellation وهاي وحي نص وبحية هوستا هذا نقيها توصل بدلنو قيمة undefined بين نص وبحية من كمان توحي لضد قالا من undefined حيث تقول سوكم ما يدورون إنه تصارع ده يسنا لم أستجس قبل وجوز تري تأجس square minus تري هذا يسنا evaluate لنا لا ينتهى تصارع توصل بان قيمة هو بدلنو أو قيمة هو بدلني كيوي يبقى تريكا نمر كاستو قربا قيمة كالو سيبا لكي لكي ستركو بدلاني هل كانت ان تريكو بدلانو وحي ناسو بحجيري 2 times 3 كيوبك and 2 times 3 square minus 3 3 ستاحش لابا تشاري سكرو ثوا ساقال ساقالا ستاح برشو ستيتو ستيتو ستاح كاقو إشان يطول حي ناسو بحي شان تبا ناسو بحي هو سيئ ايض ما يلحين لكن محن سمين لو قيمة انو بين توس او بدلاني 10 كهورا ان شاء الله والله سعود الله تعالى حدو ما انت وحن بايس بدلية and host diba waxa ino noqonaysa ha chatchap baa shan noqotay maanta tusaale waxa in find the limit of the value ka koobad no soo qaad waxaan oranayaa lim x square minus 4 as an x divided by x minus 2 as x approaches 2 waxaan ku bedelayna 2 in ku bedelayna haddaynu 2 in toos ugu bedelayno روح دعاءك هذا، and two قصان، أجا two square بندنا هنا minus four، هم فين لهم ركا two minus two، host محي صوب حسا zero بيصوب حسا، لما تدور يين host zero صوب، محن سامي نهدا، and مش كنسب كتير شيء هو هالكا، هالكا هذا لو في ريال ده هالكا مأجا، هدي باش وعيش تشبت هاي، واحد ييجي سين host يو صوب هاي undefined. هذه اللبا نمبر كهل كي يعلم كده قيمة هنكو بدلته هذه زيرو صوبه هي هوستو وتشوتشنيسا هل كريم كريم نمبر كان إن شاء الله ما حين هذا المستوى هنا تشوفه إن يلا ما حين هاي سنو كان هوسل X minus two هي نوم فلس مي بس بلس فهم بينو قولين لكن كان سلام إسرائيلنا كان سلام إسرائيلنا يو برضو فهم توجي فهمان كده ويرى نقطة X square minus four حساب الجبر الجبر الفكشن اسمه فهم كانوا قريهين واحد نرد شرني difference of two squares difference of two squares كان محل عندنا x y x بكن لوكال تشيبني كان محل لوكال تشيبني 2 y 2 لوكال تشيبني من ده بلس فان سيننا منا ماينس لان لما بيقول من سو دفاينا x بلس 2 y x ماينس 2 ولا بي سو كان شويدو marka la isku dhufanay waxa la oranayaa x square to n x times x y x square plus 2 times minus 2 wa minus 4 بس لو ده احنا يجي نقولها 0 sidii aad ku soo dhigatay waxaan la dhaafay formonki waynu qaadanayna waxaan la yahay imika lim as x approaches to kaasan kan jibeena kaasan waxaan noqday x minus 2 iyo x plus 2 divided by x minus 2 halka isku fashataan ujeedadaynu lahayn ma hayay ujeedadaynu lahayn waxay ahayd in hooseeyo 0 noqonaya meesha ka saarna ama marka xataa wiil sayna ka dhigna number 0 ka dhigin ganna saws waxaad dibadii noo dhacay labadan bay isla baxay marka laba ka waxay noo soo baxay labadaas ay isla baxay hooseeyhi uu ka baxay lim barayna as x approaches to halka sare maxay noo horay x plus 2 halka sare noo horay hoostina laas isla baxay hoostina kan kuma hooseeyo ma la jabshay ma la maay toos baan ugu bedelanayaa marka hadaba waxaan aan ka tuu inoo bedelo 2 plus 2 maxay noqonaya 4 binoo ila ma fashin kino soo baxay 2 binoo soo baxay 4 binoo soo baxay hadan toos ugu bedelan lahayn 0 binoo wax inoo soo bixila undefined binoo soo bixila oo inigi soo aragnay tira kasta oo in hooseeyo 0 chatchap kasta hooseeyo 0 yahay undefined wax qaysan jira ma marka chat waxaan ku badbaadina undefined ki waxaan soo saaray maxay 4 binoo soo saaray cancellation baa ilaada sareeya ama hooseeya kulba kii fududaysmay ayuu bad fududayn doonaa insha Allah habida labaad baynu bilaabayna bal taa labaadna ka sii fikira maxaynu nidhaahnaa kan hore waxaan isticmaalay difference of two squares ki
kana maxaynu isticmaalaa qaababkii sireynta simple factorization-ka oo soo aragtay maxaa la yidhaahdaa fontoogi ee fonki iyo fontoogiba difference of two squares-na weyna imika ku shaqaynay x square plus x minus 6 divided by x plus 3 kasi fikirtay maan maalay plus 1 minus 3 as x approaches minus 3 ugu horreyn haddaba maxaynu eegnaa ugu horreyn waxaynu eegaynaa war haddii halka x ku bedelano qiimahan ma plus baa soo baxaya ma minus baa soo baxaya mise 0 baa soo baxaya halka wuxuun baan ka ilaalinayaa inuu hooseeyo 0 soo baxo halka aan loo fujinado waxaynu ilaalinaynaa inuu hooseeyo 0 soo baxo baan ka ilaalinayaa baash halka bal 3 noogu bedelo horta intana shaqo kale qaban sareeyo noor sanade halka 3 noogu bedelo waa minus 3 baan ku bedelaa agasti halka noo waxay waa plus 3 3 3 way kala go'an waxay 3 iyo 3 way kala go'ayaan waa maxay waa 0 markay 3 iyo 3 kala go'een 0 soo baxday hooseeyo maan 0 noqon demo gol marka hal bayn hadaba baana een markaan saw eegno sareeyuhu ba la fudayn karaa hooseeyo simbolo sifo buu qoray waxna kama saari karno si simbolo sifo buu qoray hadaba kan maxaan sameynaynaa waxaan isticmaalnaa factorization een by quadratic expression ka wixii loo jiray waan isireynaynaa x square plus x minus 6 labada nambar marka la isku dhufto plus 6 ina siiya minus 6 ina siiya marka la isku geeyo mala kala gooyo ina siiya plus 1 ilaa goob ku qorsoon waxaan leeyahay hadaba aniga waa 3 iyo 2 bal tijaabiyaha waa 6 maxayna siiya 1 iyo 6 bay siiya iyo 2 iyo 3 oo sabab aan tijaabin waxa la yiraahdaa haddii calaamada dhexay plus tahay ka dambana minus yahay isirka weyn ba plus kala siiya ka yarna maxaa la siinaya minus ka waa iskin miisaamna marka intaan shaqo kala qabanay waa miisaamna waa ay noo waafaqda halka 1 plus halkana minus 6 way noo waafaqaa 3 iyo 2 marka la kala gooyo 1 plus tibixda dhexe way noo waafaqay kana way noo waafaqaa plus 3 marka minus 2 lagu dhufto waa minus 6 sare daradeed labada isir ee marka la isku dhufto ina siiya minus 6 marka la isugu geeyo marka la gooyo ina siiya waa maxay waa plus 3 iyo minus 2 hadda waxaan eegaynaa eeda oo dii qaabkii quadratic-ii nagu qortay ax square plus bx plus c aadi waa maxay waa 1 markaa hadday aadu 1 tahay ax square ka wala kala jibinayaa halkaan muraajacaan uga faa'iideysan isriintii form 1-ka markay degan jirteen ama form 2-da waxaynu oran jirnay haddii horgalaha aado horgalahii haduu 1 noqdo marka labada isir la soo saaro waa la kala raaciyaa haddii kale maayo marka intaas marka waxay noo leedahay halka markaynu qaadano intaas markaan isiriyna waxa soo baxay ax plus 3 times x minus 2 divided by halkana maxay noo yaala x plus 3 bay noo yaala labada ismana isla baxay waxay noo soo baxay marka lim as x approaches minus 3 x minus 2 ay noo soo baxay dee imika toos baynu ugu bedelaynaayo imika warwar kama qabno hooseeyo inoo soo baxa maxaan leedahay mayam zero xisaabta aan difaan karay kama baqnay marka baasi jajabka ka baxday maxaan leedahay marka toos ugu bedelo waa minus 3 haye minus 2 equal minus 5 marka isiriinteeda form 1-ka soo jilciya marka dabeedna sareeya aad isiriisaan hooseeya haye sareeya iyagaa isla bixi doona insha allah waxay noo soo baxsay xisaab aan lahayn fraction aan lahayn sidaan imaana insha allah sidii maxay noo qoran sida waxay noo qoran lim as x approaches 4 5 x square minus 17 x minus 60 divided by x minus 4 iyana eega waa x 5 x square minus 17 x minus 60 divided by x minus 4 as x approaches 4 saashay la fiiri ugu horeynba waxaad eegaysaan maxaan leedahay host in eegna halkan hadaan 4 ku bedelno balka waran wariyada bal hadda 4 4 ka gooyo maxaa soo baxay siyo uma baahin marka site halka ma shaqeynayna undefined bay naga soo baxaysa sen undefined ka ugu badbaadino sareeran isireynna inoo soo qaad
wayna isireyna en aras walla mid iyo toban de aswa 12 aswa 12 afwanana 12 partaswi en halka markaynu sa u eegno enu ki hor barbar dhigno ki hor eeg goombay kana eedu oo way ka badatay marka maxan yeelayna waxaan yeelayna maxan lahaa insha Allah labada number marka la isku dhufteyna siyo 12 marka la isu geeyay malaka la gooyay 17 na siyo ma jeebay diyaar ka qana marka waxa la sameeyay kana waa eedi kana waa siid eed ayaa siid lagu dhufan ama quadratic formula la isticmaalo ama long division kiban isticmaalo ama sambayn isticmaalo sidaa waxaan bayno bana marka waxaan sameyn karnaa in sinan baan ku wadno waa 5x square minus 17x minus 60 labada number marka la isku dhufto ina siiyo balaa 60 baan ku oranayna marka la isu geeyo meel kala gooyana minus 17 ina siiyo labada number hadaan ilaana ka warramo 20 iyo 3 waxaanu ya minus 6 iyo minus 17 meel gudoon marka la isku dhufto minus 6 inay noqoto marka la isu geeyo meel kala gooyo minus 17 inay noqoto 17 tii waxa dhexe ayaa minus ka weyn ba minus kala siinaya ka yar waxa la siinaya balas waa miisaamina marka in bal ino noqoto in kale labada hadii la kala gooyo 17 ba soo baxay 17 noocay 17 minus waa laba tan ka weyn halka waxa inaga soo baxay tii waxa dhexe ku qaracsatay in arkayna tan dambana waa in ku qanacda laakiin ta hore original 12 inay tan way ku salaxanana waxa ku soo saaran isirkiin go baana marka balas 3 iyo minus 20 marka la isku dhufto waxaa soo baxay minus 6 soo baxay hadaba halka yaro isbeddel baa dhacaysa sidii tii hore uga shaqayn mayn sababtoo ah taa hore horgalaha x square baa wanaha ama eeda sidoo taqaanaan de tan laakiin eedi maxay tahay waa shan weeye hadaba hadii eedu ay shan tahay marka in labadii isir helo x square baan kala jireynaa midna kana raacayna waan ku dhufayna midna kana raacayna waan ku dhufayna ka hore laakiin maxay sameeyneen marka ay 3 iyo 2 helay ayna la tiriga balas ka tuuro ma minus iyaga mid waan geeyneen sababtoo ah iyaga ka hore eeda wanaahay hadii eedu ay laakiin waan ka badato oo ay 2 3 4 iyo wixii ka badan noqoto form ka saaro shaqeynaya long division kana wad ku shaqeyn kartaan oo hadda sinus ugu qaybsan caadi ugu qaybsan insha Allah wad heli kartaan wad xagan tilahaan waa x plus 3 xagaa ka qaybsan oo tilahaan ina x minus 4 baa kanahay x minus 4 dadina saaran dhaaw ka shaqeyn hadaba inaga maxay la gudboon inta marka meesha inta soo socod maxaynu sameynayna halka waxaan oranaynaa intaas waxay noo leeg tahay haye 20ga iyo 3ga aynu helay labadan midkood waxaan ku xiranaa ka u horeeyo originalka midna waxaan ku xiranaa ka u dambeeya oo original ee ka horeeyay ee ka u dambeeyay originalkan ku xiranayna oo 60 wuxuu ahaa isagu in ku salaxayn halka maxaa la hadalka bala dan 5x square aan ku xiro kan group ka dhig waxa group ka dhig kaan qaadan oo maxaynu ku xidna tiixda u horeysan ku xidna hadana kan soo qaadanaynaayo ta u dambeeyso originalkan ku xidhayna hadaynu kan ka u horeey ku xidhnana waa sax labadan kaynu jecelay inaga kala doonayna halka tirigan muxuu wataa balas halkaas balas ay noqonaysaa hadii tirigu ma insaan la halkana ma insaan noqonayo halka aad la yiraahdo meel qaad ka khasmayso in gaadho labadan ka dambeeyseen lahayn halka labadan halkana ma insaan noqonayo marka maxaan leena tiri agasna waxaynu ku xidhayna ka u dambeeyo oo xidhana waa minus 12 divided by mesha maxay noo yaala x minus 4 by noo yaala labada common factor ka noo wada saara oo waxaan ka wada saarana 5x haa 5x nagu qaybiyo x bay noo soo baxay xagana 5x u qaybiyo maxay noo soo baxaya minus 4 bay noo soo baxay baas xagana maxay noo soo baxaya 3 baan ka wada saaray xaga 3 u qaybi x bay noo soo baxay xagana 3 u qaybi minus 4 bay noo soo baxay divided by x minus 4 en xisaabtu inay sax tahay waxaad ku ogaanaysaa hadii labadaas isku mid noqdaan waa sax jawaabteed marka labada isku midka noqonaya mid baan ka soo qaadanayna labada dibadana waan isku xidhnay group baan ka dhigayna waxaan oranaynaa 5 plus 3 ee fontugi baad soo fontugi baad dibiga noqon doonta insha Allah labadana mid baan ka soo qaadanayna isku midka labada dibada yalla waan isku xidhayna deedna iyagii baan isku dhufanayna iyagii baan isku
dhufanayna markay labada isku xidhno labadana mid ka soo qaadano natiijadana isku dhufanayna hoostii hadda maxay noogu hadhay x minus 4 ba hoostii noogu hadhay haye labadaasi way isla baxayaan war maxay noo soo baxay waxay noo soo baxay marka lim as x averages 4 5 waxaan jiraa 5 x balas 3 bis hoostii hoostii meesha uu ka baxay imika daba inagoo habiya ma intuu isugu bedelayna oo maxaynu dhahnaa halkaas waxay noo leegtay maraynaa 5 as x averages 4 baadma qiimaha lagu bedelanaya waa kan dee halka 4 baan dhigaynaa balas maxay 3 5 times 4 waa 20 20 3 igu geeyay 23 final maxay noo soo baxay 23 bay noo soo baxay intaa inaad meel yar oo fadhiisid soo shaqayn doontaan waxaan ugu talagalay ardayga inuu maraajaca ku yar helo oo labada isbarbar dhigo isireynta quadratic complete the square waa lagu isireyn karaa ama quadratic formula habkan waa lagu isireyn karaa sida aan waxaan jeeday dhiida oo taa u dambaysa insha Allah dhiideena waxay noo qoran iyana lim as x approaches to minus 3 3 x plus 9 divided by x plus 3 this is equal to haddan toos ugu bedelano maxaa dhacay lama wajacha ma hadda jacha baasho taa iska ilaaliyo raad halka 3 baan haysana minus halka naxna na plus 3 3 wuu ku bedelan ima minus 3 x ku bedelan plus 3 ma shii noo yaad 0 ba soo baxay hoosti 0 bay noqonaysaa ka daye marka aan sameyn marka hoosay ama sareeyaha ki isreysmaya ayaan isreynayna wali bad 10 ki foomonki dib ugu yaro noqdo saddex isreyn no saddex nooc oo isreynta ka mid ah isticmaal aan ka horeeyay factorizing difference of two squares fan isticmaal maraajacayda noqotay aad u laalay labadana waxaan isticmaalay factorization by quadratic expression wali bana ka eeda wanahay kana eeda wan ka badnay walaba qodobo kala duwan muhiim ayaa keenna imikan ku jirnana simple factorization baan isticmaalayna oo simple factorization waa maxay waa in laba number ama saddex number ama wax ka badan in number loo wada qaybiyo ayaa la yiraahdaa simple factorization marka labadan sare tiri baa ka wada baxay ka tiri u qayb x bay noogu haray kana tiri u qayb tiri bay noogu haray divide by hoos maxay noo yaalay x plus 3 waxa la dagaalamayna waxaan dagaal kula jirnay ahayn in ka meesha laga saaro minus ka dhigay dadna labadaas way isla baxayaan meeshii waxaan ugu soo baxay tiri bay noo soo baxay waxaan ula hadal rahay lim lim as x approaches minus 3 of 3 x plus 9 divided by x plus 3 equal 3 ama ba halkaan waxay noo soo baxay tiri bay noo soo baxay xisidna waxaan maxaa dhigana koristan kan dhigana dena lim of 3 as x averages of minus 3 equal minus 3 waa constant rule kan soo qaadanay way marka waxa weeye waxyaaba yarare idin ka gala maxaan ilaahday basic formonki form 3 gi soo yara eega kulli functions ka iyo algebra iyo inaad bartaan baa muhiim and halkaas ay ku joojin cashirkeenii labaad ee limits ka way calculus min wali ku kuda jirnay waxaan doonayaa baasha la socotaan step by step la socotaan meelaha idin ku idadkaada and bulsa oo ku isaga ceeshada wixii kumanana hoosta youtube channelkayga ka soo raaciye dad doon 10 kan si toos ah markasta loo duugo ku soo galo youtube channelkayga markeed maxamed ku qorto 10 hadii duunaba ku soo baxaya subscribe de 10 ka u dambeeyay kulba la duubo ayaa ku soo baxaya wa maxamed calaadana leh fi amanillah.